بسم الله الرحمن الرحيم وعبد الستار ولاليال اد بنيدين سو سلام يا دمان تيمبا وحن ربا ان لو قودو مهم اهان هلكني دي كولا وداغو وا ميد كوباد وا سيده مستقبل كا دكتور ابي رئيس وزراء ايتوبيا محايس ربان كوخا كعدون كا دلك ايتوبيا كجيره مانتا سيدان كوار قبنو ما انتي شليتو وحا دعضي اي مغالوين كا ديسي ايو كمبولشا اي وريغان اي وريغان غعانتا تكريغا والاما مغالو مهيم واه اي سعود كا ددك اي قاديد كا غناعسيق اي توبيا وا حدون وين وحا يكوتا لديزي الباب كالاقا قلو مغالا دا ادس ابا باي حارونتا اي توبيا أبي وحو مدى كوبان نقضي كالغي تاليه معانقاقا بحلوبي ليغا دادك حلاشا دي لايي داد بادان كوفس عيدا مديسو كوفس يجريموين ووين اي جيستين وحو سمييي ان او سمييي وحان هوري هورتي لو سمين وحو كوتل مامي قوبل كاتيك ري دادك ديگن با كانسر كانسر كرواد غرانيسا وحلقا ييرو وا إلا علب تيروه او لبابيو dadkan ilaahay ba abuuray ilaahay subhanahu wa ta'ala u jeedooyin iyo ahdaf uu sameeyay adduunkan kuftiisana uu keenay insaanku qaali weeye dhigiisu bani'aadamku waa qaali laakiin bal ka warrama ninka isna yiraahdo waan leenaya ma ogol ilaahay dadku abuuray inay noolaadaan taabee aakhira u dirtay waa taa ta dunida oo dhan ay uga hiilisay waa taa dabadeedna wixii dhacay baa dhacay waxay taariikhdu qori doontaa in dadka tikreega ahi ay yihiin dad geesiyaal ah oo wax iska dhiciyay waxay kale qori doontaa inay yihiin dadkii ugu horeeyay ee jabhad ah ee dawlad awood weyn oo ka mid ah kuwa Afrika ugu ciidanka iyo quwada badan dagaal toos ah la gala waa sababta ay ku mutaysan karaan dadka tikreega ahi inay yihiin geesiyada qaaratan Afrika haddii haatan waxay u muuqataa in abe ahmed 14 november haddii xasuusataan waa muddo sanad ah baynu ka joognaa sanad ka hor wuxuu abe ku tala galay inuu burburiyo baabiyo la wareego wadanka ama qoyiga gobolka tikre isaga ayaa sanad kadib maanta la soo afjaraya isna wuxuu si toos ah soo afjari doonaa xas iyo Ethiopia salka ka degan in muddo dheer la arko abe wuxuu taariikhda ku gali doonaa hoggaamiyihii ugu muddada yaraa uguna yaani bahloobay marka laga hadlayo maamulkiisa wuxuu noqon doonaa nin maxkamadda la hor istaajiyo nin hatta waxyaabihii uu ku tala galay aan suuroobin lagu maxkamadeeyo aadihiisa kamid noqon doonta inuu dadkaas kansar ku tilmaamay iyo in la isir baxbiyo. Waxaad arkaysaa jabka weyn ee gaaray ninka. Waxaanu ka xulnahay in dal Soomaaliya la jaarah ama gobolkan geeska Afrika la jaarah bartankiisa ku yaala lama jaarahay. In maxay haytoy oo dad Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin inuu maanta halis ku sii jiro. Haddaba maxaa uga meel yaala dadka Soomaaliyeed ee gobolkan geeska Afrika digan ee shanta dawladood ku kala abtirsada waxa weeye waxa uga meel yaala in dadka diyaar garoobaan inay halistaas iyo barakacaas iyo baabaa soo socda ay wax kan kaga taaga galaan inay u diyaar garoobaan mashaakilaad waaweyn oo gobolkan ka qarxi kara alla kama dhige waxa kale oo muhiim ah dagaalka Ethiopia in dadka Soomaaliyeed qof kasto Soomaali wax ugu baqay inuu daraasadeeyo duruus buu ka baran doonaa sida dadku ay adoons inay u noqdaan u diidan ay dadka tikreega ahi hormuud uu ka noqon doonaan waayo wixii iyaga laga yeelay iyo way diideen yaraan halka oo fiis wixii iyaga dadku ka yeeleen ee la wada aqbalay abe ka yeelay ee kaba qaadka ugu haashalay iyagu way diideen geeri bay ka doorteen dadka nool ilaahooda abuuray
qiimuhu uu abuuray garanaya ma yeelana doosinimada. Muslim baa tahay maxad masiixu taageertaa beryaha waan maqmaqlihiin. Insaaniyadda ayaa dadka waxay faraysaa in dadka karaamaysan cidda garan weyda la dagaalamo. Muslimku ma qabo in hooyooyin iyo caruur aan waxba galabsan la laayo. Muslimku ma qabo in dhibaatooyin waaweyn la geysto. Haddii aad ku doodi doonto shalay baa tikree dad dhibaateeyey. Haddaad ku doodi doonto waa dulmi. Waa inaad diidaa dulmiga maanta socda si aad uga xisaabsanto kii shalay. Waa inaad taa ku xisaabtantaa ciil qabnimo looma baahnaa. Waxaan anigu aaminsanahay dadka tikreega ahi inay taariikh sameeyeen casri ah haddana ay wadaan. Waxaan aaminsanahay in abeel laga qabto gobolkan geeska Afrika oo ah halis ku ah iska daacid kale ee gurigaan aan ka soo tooso oo ku yaalla magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Sababta taa u leeyahay waxa weeye Soomaaliland oo iyaduba qadiyad leh oo aaminsan inay mar un hesho calan iyo dal madax bannaan ayuu cadowga koowaad kasoo horjeeda yahay. Qadiyad weyn baan wadaagnaa dadka tikreega haddii xagga kale aa siyaasiga ah inaan ka eego. Marka waxaan ugu baaqayaa qof kastoo isku deegaanahay waanu Soomaaliland isku nahay inuu dadka tikreega la safto. Waxaan aaminsanahay in saddex madaxweyne oo gobolkan geeska Afrika jooga saddexduba dhowaan ay saaxadda ka bixi doonaan. Waxaan aaminsanahay cid kasta oo dulmiga taageerta oo boqortooye iska caashaqda inay noqoto in aakhiro loo diro oo dadka laysa. Intaas baan taageersanahay. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Hadda waxaan ku sii jeednaa ciidamadaydi Tigray Defense Force Addis Ababa. Waxaa hadda se socda isna wada hadal kale oo xeeladaysan oo duulaanka ka dhalan doona laga shalayn doono oo ciidamada OLA la yidhaahdo iyo hoggaanka TPLF ay wada leeyihiin. Wixii ka soo baxana waynu ka wada sheekaysan doonaa. Waxaan se idin sheegayaa in abe iyo kabaqaadkooda oo dhan la naco.